shaqaale ka socday dowladda hoose ee magaalooyinka hargeysa barbara boorama gabiley iyo seelax ayaa loo furay aqoon kororsiga ka hadlaya dabagalka iyo kormeerka mashaariicda. Aqoon kororsigan oo ay soo qaban qaabisay ururka dowladda hoose ee Soomaaliland oo marka magacooda la soo gaabiyo loogu yeedho algasal oo kaashanaysa hay-adaha taageera ayaa waxaa furitaankii aqoon kororsigaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha ururka dowladda hoose ee Soomaaliland Khaalid Cabdixirse waxaanu yiri tababarkan oo ku saabsan qorshaha degmada si loo sameeyo ama DDF-ka qorshaha 5 sano degmadu ay leedahay qorshaha horumarinta tababarkan waxyaaba badan baad ku baran doontaan haddii la haydha oo degmada aada ugu muhiima hadday noqoto sida qorshaha loo sameeyo 5 sano hadday noqoto sida loo sameeyo qorshaha sanadlaha ah haddii hadday noqoto sida loo sameeyo budgetinka ama dakhliga qorshaha sanadeedka waxaa rajeynaya inaad insha allah si fiican uga faa'iidaysan doontaan wuxuu ka mid yahay tababarkani mashruuca horumarinta dowladda hoose GBLG-ga oo aan kala shaqeyno wasaaradda daakhiliga iyo UNGBLG-ga dhammaantiin waxaan idiin rajeynaya inaad si fiican uga faa'iidaysataan isla markaana degmooyinkiina ku dabaqdaan waxaan ogahay tababaro horeyna soo qaadateen oo ah DDF-ka iyo sida loo sameeyo qorshaha horumarinta 5 sano ee degmada kanina waa kii oo daba socda aqoontiina iyo caqligiina uu sii korinaya waxaana sahli doonaa in qof walba jooga degmadiisa inuu degmada qorshe wanaagsan u sameeyo maxamuud cumar xuseen oo kasoo day hay-adda UNDP oo isna halkaasi ka haday ayaa sheegay in aqoon kororsigan oo socon doona muddo 5 sano ah kasoo qaybgalayaashu ay ku baran doonaan dabagalka iyo kormeerka mashaariicda tababarkan aan maanta maxaan idhaahdaa haddii la yidhaahdaan doona 5 sano soo socda inaad qaadataan waa qaybtii dabagalka iyo auditinka oo labada qaybood bis kugu jira ayaan haddii la yidhaahdo xoogga saarayna waa dabagalka maxaan idhaahdaa iyo kormeerka mashaariicda waxaynu ogeyn tababaradii hore waxaynu waxaad ku qaadateen qaarna boorame qolooyin burcay ku qaateen qolooyin berberay ku qaateen waxaynu inta hore o dhan ka hadlaynay waa qorshayntii oo balaaninka ahaa iyo miisaaniyad dejintii oo budgetinka ahaa iyo maxaan idhaahdaa iyo annual work balaankii isaguna ahaa sida mashaariicda sanadlaha iyo 5 sano loo sameeyo haddaba kuwa sidee loo dabagala waan ka xumahay weli maxaan idhaahdaa maynaan inkastuu translationka badankiisii noo dhammaaday turjumaaddu proofreadingkii u dambeeyey weli maanaan samayn laakiin marka dambe insha allah amba bisha ka dambe waxaad heli doontaan isagoo af soomaali ku turjuman labadan moduul labadan imikaad qaadanaysaan oo dhammaystiran marka waa dabagalka iyo kormeerka mashaariicda iyo auditinki marka waxaan rajaynayaa haddii ilaahay yiraahdo inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan kunaanadkiina agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland cabdiguri oo sanalkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay dabagalka mashaariicdu ay u leeyihiin qaranka waxaanu yidhay ee kadabataga iyo la socodka qiimeynta iyo kormeerku macnaheedu waxa weeye waxaan sidii loogu talagalay in loo fuliyo iyo in kale la ogaado qorshihii la dhigay ma la hirgeliyey maxaa qaldan maxaa dhiman marka marar badan bay dhacdaa inaan waxba la jeegarayn oo laga daba tegin oo wax qaldamaan faa'iidada uu leeyahay kadabataga iyo kormeerka iyo hubintuna waxa weeye in la dabagalo si uu u guuleysto mashruucaas daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto laygare sidoo kale subscribe garee bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv .com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilaadda dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida